xulka ciyaartoyda koobka kubada cagta ee gobolka Sanaag ayaa ku jira oo diyaar garow ballaaran ay ugu diyaar garoobayaan sidii ay ula ciyaari lahaayeen xulalka gobolada Soomaaliland ee dhawaan intii soo baxday tartankoodu ka dhici doono magaalada Hargeysa sidoo kalena xulka koobka kubada cagta ee gobolka Sanaag waxa agab ciyaareed soo gaarsiiyay ururka RTD oo wakiilka yahay Saciid Xuseen Cabdi Carraal ee kana dhisan dalka Finland isuduwaa ciyaaraha dhalinta iyo dalxiiska maxamed siciid deega yare iyo tababaraha xulka gobolka maxamed axmed olol ayaa ugu horeyn ba halkaasi ka hadlay waxaanu joognaa garoonka kubadda cagta ee magaalada ceergaabo garoonkaas oo la yiraahdo daale stadium aad iyo aad waxaan ugu faraxsannahay inaanu halkan kaga qayb qaadanayno xaflad aanu ku guddoonsiinayno ciyaartoyga iyo tababarahoodaba qalabkii ugu badnaa ee tababar lagu qaadanayo oo inaan weliba u helayo laba beer oo kaba ah beerka lagu ciyaarayo kabaha garoonka roog ah iyo beer kabaha lagu ciyaarayo ee garoonkan ciidaha caadiga runtii aad iyo aad waxaan ugu mahadcelinaynaa Saciid Xuseen Cabdi Carraale oo aasaasay ururka R3 Finland ka aasaasay ururkaas oo ah imika ururada ugu waaweyn oo runtiina lacagna soo gaarsiiyay lacagtan aan ku soo iibsanay qalabka aad iyo aad baan ugu mahadcelinaynaa runtiina imikana hawlo waaweyn ku jira jaaliyadda gobolka Sanaag iyo magaalada Ceergaabo aad bay noo caawisay laakiin ururka R3 waa caawimadii ugu weynayd baa naga soo gaadhay haddii aanu haybaha sportska sanadka waxaanu rajo weyn aanu ka qabnaa inaanu soo qaadno koobka gobolada Jamhuuriyadda Soomaaliland waxaan halkan uga mahadcelinayaa ururka R3 oo macawimo aad u wanaagsan oo qalabkii sportska ahaa nagu soo caawiyey runtii wuxuu u baahan yahay dhalinyartu iyo xulka gobolka Sanaag wuxuu u baahan yihiin cid garab istaagta maanta oo kale tartankii koobkii gobolada Soomaaliland baa iminka bilaabmaya wax yar oo laba isbuuc leeg baa ka hadhay ciyaartooyduna sidaad aragtaan diyaargarowgii bay ku jiraan ciyaartooyda iyo isuduwaha koojka iyo ciyaartooydana waxaanu kula dardaarmaynaa guushu waa waleyd ka sugayaa qolooyinka RTD ee magaranaysaana soo gaarsiiyey deeqdana iyagu aad bay u mahadsan yihiin waxaan rajaynaynaa dee kulley tababaraha iyo isuduwaha inaanu ka sugayno uun doorkan dee bal mar haddii Hargeysa iyo Burco meeshay ka maqan yihiin oo awal odhan jiray annaguun baa kala bedelana bahalka inay ceergaabo tii saddexaad ay ka bedelanaysa inay iyaga noqoto waxaan gobolka Sanaag la dhahaa waxa weeye gobolka ugu ciidanka badan leh Jamhuuriyadda Soomaaliland militariga gobolada kale way qaataan xagga mushaharka ciyaartooyda marka waxaan aad iyo aad ugu boorinayaa inay ka qayb qaataan dhalinyarada kulqaadkooda dee ciyaartooygii waxaa galaysa dhiiranaan dhiiranaantiina waxay u keenaysaa natiijo gabagabadiina waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha guddida arrimaha bulshada ee golaha deegaanka degmada ceergaabo xildhibaan Saciid Mire iyo agab ciyaareed oo ay soo direen ururka R3 aad iyo aad baan ugu mahadcelinaynaa waanu guddoonay waana ku mahadsantihiin qoladan isuduwaha iyo macalinka cusub aan anigu isleeyahay mar haddii ninkan la keenay guul bay dhalinaysaa insha allahu inamadan farda atribkan waxaan ka rajaynayaa guul Soomaaliland iyo wasaaradeeda ciyaaraha waxaan leeyahay si cadaalad siiri uun aanu idinka helo Cabdiraxmaan Axmed Elisar.